runtii aniga waxaan rabaa duco waxaa mudan isleeyahay qofkii xoogaa meelaha qaar ku baxa, laakiin arrimaha ay kulansadeen markii la fiiriyo waxa ay dhinteen dadkaas ama ay shahiideen. Aan dhehe maalin dabcan ay bisha mawlid ugu dambeysay waxay gud u hoydeen habeen isniin ah oo markii nebiga uu dhashay ah, gacan qawaarijna waa ku baxeen. Saddexdaas arrin ay kulansadeen. Maantoo jimcaana qur-aana loo akhrinayaa. Aniga marka waxaan leeyahay ducada horta waxaan leeyahay dadkaas ilaahay naxariista u siyaadiyo, naxariis waa haystaan, intaasaan leeyahay. Kulli anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay saameynta ku yeelatay oo yacni hiid kusoo gaaray, kuleyl kusoo gaaraan ka mid ahaa, oo walaalkii baan ku waayey. Kulli dhinaciisana dhulka soo dhigay waa meel aad u cariiriya. Kulli cariiri agtiisa ilaahay kama ahan, laakiinse kulli waxaan idhi walaal ilaahay ku waasiciyo, kulli meel ka fiican aad ku bixi lahayd ma ogin. Marka qof haddaad dishana waxaa waaye aad tina aad wanaag ku helisid, hadduu ku dilin aad wanaag ku helisid, waxaan balayay qoryaa noo qaada dhallinyaro. Kulli anigu walaalkay baa meesha iga baxay oon ku waayey, waana ballan iyo axdi aan hore u qaaday inaan usoo aari doono, waana soo aari doono qawaarija anugu, looma kala hari doono. ciyaalkay cubaydiyo qaldeen gaalkii cali dheere, intaan cunay cadaab bay jiraan, eebbe caradiiyi barkii cararay ee caadka maray codiga gaarsiiya. Barujeed colkii soo galow lagu callaal saariye, cashar aad ilowdaan mar kale kuwa cabirayaaye, cadka ceelasha koonfureed cudud adoo haysta, nimankii carada kaa eryaday ciidda ku cunsiiyey, cirbadhiibsigaagii cawaray, cirida kuu loogay oo calaacalkaagii canjilay kugu cibaadaystay, misna ciidankaagii cuslaa cagaf ku aasaayey ayaa kugu cashayo mar kale ceeb ku daran siiyey. Qofkii la dirara nimankaas qawaarijta ah waa shahiid ayaa ku dhinta. Culammadana waa noo joogtaa, waa noo sii faahfaahin doonaane. Qofkii ku dhinta waa ahlu janna, waa shahiid. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada ikhwatal kiraam, dowladdu waxay kula jirtaa dagaal qawaarijta al-shabaab. Dagaalkaas saddex qaybeed uu ka kooban yahay. Mid waa qoriga, waa midka hadda aan maaratay maanta aad ka tacsiyeynaysaan ragga dhallinyarada ah ee ku shahiiday meesha aad uga duceynaysaan. Midna waa midka dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nimankii dhallinyarada ahaa ee kulankan soo qabanqaabiyey, ee waqtiga geliyey, ee lacagta baxshay, muddada asbuuca ku dhow soo diyaarinaya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajir Allahan ka siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo qoysaskii ay ka baxeen shuhaadadii ku shahiiday deegaanka Bariujeed. Way naga wada baxeen dhammaantayada, samar Allah naga siiyo. Waxaan leenahay intii meeshaas ku shahiidana shahaadadooda Allah u aqbalo, ilaahay naxariistiisana hasiiyo. Bishaaro, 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.